gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodi Jeexe ayaa goor dambe waxa ku dhawaaqay natiijada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeexe. Waxaana saddexda xisbi qaran u kala helay sidan: xisbiga cadaalad iyo daryeelka oo cid 5 xildhibaan, xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiye 8 xildhibaan, xisbiga mucaaradka ee wadani 7 xildhibaan. Sida uu sheegayo qodobka 129 xeerka doorashooyinka qaranka Soomaaliland, waxa aanu muddadan ku hawlanayn tirinta iyo hubinta iyo hufidda codadka ay dhiibteen shacabi weynaha Soomaaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeexe. Intaa kabacdi, sida uu dhigayo qodobka 130 ee xeerka doorashooyinka Soomaaliland, waxa aanu halkan diyaar uga nahay caawa oo ay taariikhdu tahay 6 bisha 6 2020 inaynu ku dhawaaqno baahinana liiska hordhaca ee mudaneyaasha golaha wakiilada u soo baxay ama ku guuleystay asxaabta qaranka doorashadii dhacday 17 May 2020. Haddaba anigu hore ka geli doona liiska ama mudaneyaasha magacyada akhri doona, waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga u horeeyo u cid. Xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyay waxa weeye 46,309 cod, waxana uu ku guuleystay ama uu soo baxay 4-5 mudane oo kala ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Muugi, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. 5 mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee kulmiye wadarta guud ee codadka waxa weeye 17,517 cod, kuwaasoo u suurta geliyay inay ku guuleystaan 8 mudane oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Amiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Rembo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka ee haysta waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyay ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeelin doona. Mudaneha koowaad tiradooda oo 7 mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. 7 xubnood ama 7 mudane ee ku guuleystay. Maxamed Cali Aadan, telefishanka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.